booliska faransiiska ayaa baaritaan ku wada shil ay ku sheegeen weerar agagixisnimo kadib markii gabadh booliis ahayd Tooreyda lagu dilay meel aan ka baxsanayn magaalada Baaris weerarkan ayaa ka dhacay degmo 60 km u dhacday koonfur galbeed ee caasimada waddankaasi waxana gabadhan oo ahayd dadeedu 49 sano jir lagu dilay goob aan ka fogeyn saldhig booliis booliiska ayaa dhinaca kale toogtay in dadeedu tahay 70 sano 6 jir oo ahaa asal ahaan ka soo jeeday Tunisia laguna magacaabi siray Jamal xafiiska daawad oogaha guud ee la dagaalanka argagixisada ayaa bilaabay baaritaano ku aadan dilka sarkaal dawladeed iyo shirqool argagixnimo booliiska ayaa xalay u dhacay laba guri oo mid ka mid ah uu ahaa kiinikan deganaa halka guriga kalena uu ahaa gurigii lagu soo dhaweeyay xilligii uu yimid waddankaasi Faransiiska madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa gabadhan askariyada ah magaceeda ku sheegay Stefani waxaana uu intaas raaciyay in dadweynaha Faransiisku garab siin doonaan qoyska haweeneydan booliska Hayd sidoo kale madaxweynaha Faransiisku wuxuu sheegay in aan dawladdiisu ka daali doonin kooxaha islaamiyiinta argagixisada ah madqani Star TV